وبركاته دمان شعبك الصومالية من البضافة دولي داك جوك تنسو دوادا هل كان مغلا سعطوا دفاع قرن فضلا لايك لايك تهلا سارو وحان رباسي توت سمانتا إنا نقول الله أما أنا قفل عليو ضدك دقن وغيق القدود خاصة بيشم الريحان وكارك الله مرصدي وقاميو وقتك يصدى ماضي أحمد عبدي كاري قرقور يهز جوغيسا نكل إلى علي عيد أي كارك مرصدين تذكر عقلي قود عين واردتك أقوانيهم بيليهين واردتك وحقرت بيليهين واردتك شعيقان بيليهين وارانكم الرعان باننهي كوي لا تسنى دلك كتلنيني تاريخ يدقن بان لينهي دولة يقان باننهي ويلك من الرعان اعرق اللجرو اعرق الرعايو دولة نمال وحي تهو قرنية بل الهي بارجو كودا يي احمد نكليا قورقور ووقتك سبب ماري وان شرع قلم ذكوه قامنين oo gudoomiyihii degmada xaldheere xilka qaadis uu ku sameeyay oo waqtiga ka dhamaaday oo iska tag baa waxaan leeyahay qorqor baa wuxuu noo magacaabay galwaaq gobol cusub maxaa magacaabi kara waa meed maanta isma lahan waa mid sawira saacad aqtiyad mareexaan oo aan ka maalaysan warmiina taariikhda iyo dhaqanka ay waxa aqoon warmareexaan waa jabay warmareexaan waa jabay ورمريحان واجبي ورمريحان واجبي ورمريحان جبي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان مغلي جري غير أي عروري يضلان أتليان من رقما رقبا أدن بيسو واردادا وحبا قرنين حراء وحان فاسنين إيان تاريخ دا إي سياسة دا إي دقنك إي دولة النمدا منا وحكا أقوم بيسخوصو أرورين هستي وحان سوحة سوستي رقي ترغيضات كا تنكو ذا اللباحة ها تلاب حما بدلي war allah ya taaku siyo war maanta ilaahay baan idin ku dhaariyo cuqaar iyo waqardii dhalinyarada maanta waxa u dubaldegaysaan meed meel fadhiya saacbaqtiyan aan ka maalanayna saacbaqtiyay bal aan ka maalayna saciba loo dhiiqay umreexaan aanahaasa la siinayo maanta ka cabayaa maanta aad maanta la soo taagantid war sharciyada uu awoodda uu ku magacaabi karo qorqor gobol bal inoo sheega mandate ma leeyahay asaga waa ninkii uu ilaahay mindi saawirta soo qaato baan neef geela ku gowracayaa mindi saawira ma goynaysa ma gowracaysa waa maya qorqor waa mindi saawira mandatekiisuna waa dhamaaday waqtina ma lahan gobolna ma magacaabi karo waxaan rabaa balna dibadda xasuusiyo dawladdii TFG da Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Cawanihi baa hiiraan lagu qaybiyey hiiraan sare iyo hiiraan hoose ma shaqaysay ma shaqaysay maxay taa sababta uu shaqay weydiiyey sababta uu shaqay weydiiyey waxa weeye in waqti maandayda iyo sharciyad minnu usleen ku meel gaar u ahaa oo boqol iyo konton jeneraal buu magacaabo sheegoo ku jiray ma shaqaysay ma shaqayn maxay u shaqay weydiiyey maandayd ma haysan waxaa la rabaa marka caqliyadu inay shaqayso war qoorqoor waxa u haray ma jiraan sharci darro ku fadhiyaa waa caretaker waa kuma wagaasiye sharciyad ma haysto heshiis ma gali karo waxna ma dhisi karo Soomaaliyana waa 18 gobol dawladdii federaalka dawladdii hore Soomaaliya si uga tagtay wax ku qabsadaan sharciga iyo nidaamka dastuurka ku dhaqan yahay ku dhagayeen Puntland baa waxay magacaawday Karkar Highland ma shaqaysay waa maya dadka waxaa la rabaa marka in aragtidu ay shaqeyso in garashadu ay shaqeyso in aqligu uu shaqeeyo war wallahi oo billahi oo tallahi oo calaa casaas oo tiba ka soo baxaan dhici mayso qorqor iyo walaa qayruhu iyo walaa hoos joogihiisana ciid meesha ku dulman ee ku dhibaataysan iyo asaga annagu waxaan leenahay doorashaan u soconnaa galmudug madaxweynaha cusub ee galmudug baa haddii galgaduud laba loo qaybinayo iyo haddii mudug laba loo qaybinayo iyo haddii qaynuunka hoose ee galmudug ku dhaqmay sharciyada madaxweynaha soo socdaa iskale wax sharciyadu dhinkala haysta male warmareexaan isku xishooda warmareexaan isku xishooda warmareexaan waxaan iska daaye war dhaqanka dhaqan ma ahan war dhaqan gobeed ma ahan war dhaqan mareexaan ma ahan war dhaqan aynu qaana ma ahan war wax inoo dhiman oo hadda caawa ugu boo nagu cusub maanta caawa maxaa xaflad u dhigaysaan gal waa qoo qoorqoor noo magacaabay muxuu magacaabi karaa miskiinkan gaandhariga ahee waqtiga ka dhamaaday ee saawirta halka jir qoryaa runna isku sheegnay xishooda aqliguna ha shaqawriya dawladda kow laa tusan dalka xukumeyni nidaamkii qof kastoo mareexaana kan ariga la jiraaya qaala nidaamka dawliga ah nidaamka dawliga ah noocaasi uma shaqeeyo duridan waxa shaqeeya sharciyad iyo mandate mandate qof aan lahayn waxma magacaabi karo
عيال كان اسكو أردية يا عيو هبراه عن اسكو أردية أضيع شهر ريميجا وردت كعقل جود أنا كعقل جي أنا كلا عين وردت قبيل كعائنا وردنا سمير دين يشرف كنا كوع يارنا وركرامة مرة إحنا كوع يارنا ورقور قور وح مجا عابي كري وح وقبل كرامة القور قور نافيا واتجي يا قور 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 بورسودي سال الله بتو كان عمك مسكين في علي إذا ليه سر هفني يجزا بورسودي سال الله بتو ورنا صور دافع دقل مدوكي وحاسس شكل سنة وحكم الجيران هرا نور دافع لنا هاي ورسومالي دو حان لنا هاي ورمر ريحان الاركا ورمي أقول يهان ديني ورمي أقرأ ديني ورمي الشرعية غان ديني ورمي يدودك على عقل يحدو هذه ورمت قرقورا وعمق عابي قل مرنا قل وا This is ridiculous wow. Unacceptable man أبو حاسو ياي حشوغا كم بحو حاسو ليه أنا ياد برد السلام ياه نيجي هنوك عنا وريع لمرهدين